Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan arnimiyow reer kalamaanow geek oo kala saxaafada mayba hasuusadaase heesti oo abwaan salaad aad la soo biye oo aashikiin gaadasi warmowri yaala diray oo yaacir kala diray yaala xaq dhowri way yaala aburiye war xeerki saxaafada madaxweynuhu saxiixay miya laga noqday araw wari ma bataa amal u buubahay wow ma ka dhacday war mar horbu waqti waa mar hobli deer waalada jirteen oo dhagan sidaana adduunyada warkiyo waa caalka hage waagi baryaba war sidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu madeeyo waxaad ka tagtaa war ninkii helaa talaawacan hele aroo cabdullo adigu waxaad ka tagtay maqal waanado waxyalada u diid wariyaha xaq dhowr war heestaas haddii la maqlo kullay saxaafada la galay yaa lagu qadhoobsaday wariye cabdullaahi kulmiyacaddo ayaa halay saqdii dhexla la kacay aroo qor sagaar iyo may ku qabteen oo markii lala kacay halka la dhigay war qowdhana markaan oo kale waxaad dhihi jirteen jeelka linta ku cadahaya war reer kalamaan oo walsin sheegay wariyaga wayba kamid ayaa birmideertada isin waa raasana birmageydo birmideerta yaa raanina birmideertana hoobaana sin sheegay wayba yeyna ol hool galaw gaaynu u heena jiray linka gudubaana ulmaada wal gara maray ariirni wal gudubay waayeel gobowi ii balaangna mal gooryaana boosti garguurdaasa kii hin dhoola gabe ilaa masaajid gali ammaana galan malka daaran lansana gordawi gobaytood ii heesaga hee gurbaan dhow mal dilaana gabar la qufsadaw hatana naaso shee la gooyaw mal goron reed lamba geedagihi abuur leeg miraajay inii ku gurdaw galantis ogaado lambgeedagi abuurile inii maraashay galantis ogaado ku gurdaayo abwaan tarashow wariy abdullahi kulmiye birmageedada uu ka mid yahay haddana bir lama geysana waa la xiray warnimiya uu sidii singartaan saqda dhahana lehsa yare koowde lehsa ahmiinima mayla gorada jiray inuu anti darbiga ka boodan baatiya aruursadaw laakiin koox oo anti darbiga ka booda lang noolagaadeen mayla ka jeeda war saqda dhahayn dadka guryahooda loogu daato soo dhaqankii dawladdii kacaanka laga diiday maaha maday walkiin sheego walaagu iyoba arwaysan kanoog siina markuu adamay goorta kingigiliyan oo rafaadanta warwariyaha cirka looguma soo dhicin gurini looguma daadane albaabka lagu jibay warnimada hadda koor shabaab gabay lagu tiriyey laakiin hadda aad moodo dad badan inuu qusaynayo ayaa wuxuu ahaa shafeecada quraanka iyo islaam ha iska sheegteen iyagoon shuruuddii u marin oo dhir kala sheexay shalow ha u yiraahdeen guryaha sheedda loo rogay hadba sheeke aan jirin bulshada haw shirshiriye aroor ayaantaa magaalada waxaan ka maqlaayey aroora la afduubtay wariyaashii ma lagu dar sidii caruurtii oo kale maal iska afduubana wixii caruurta gaara waayeelkana waa u gudbaane urtii hooyadii ku gowracan miyaad maqli jirin warnamiyaw tugeer meeliga duma gurundiis ma ku dhamaada soo leeri tugeergiisa aman dheer dumiidana gurundiisiin helaagu haytay ha sabara warwariye cabdullaahi kulmiyacaddo waxaa lagu heesaa ha la yiri wareysiga uu ka qaaday xaaji abuukar cumar cadaan marka waxaan la yaabanahay wariye ganacsada caana oo magaalada laga yaqaan soo wareystay dembiga uu galay warwaagii kacaanka wariyuhu waraan lafaaf reebin ma sii dayn jirin wargaboosoo gacaankan ay kaaga dhigtay xagguu jooga 2020ka maraynaa aryaadhaha madaxweyne farmaajo bila ka hor ceerka saxaafadda oo saxiixay waxaa ku qoranaa la yidhi wariye aan loo hayn waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin war xeerkii saxaafadda madaxweynuhu hadda saxiixay ma isla dawladdii ay jabisay war aan helwal mooshiidii la jiifiyaana binaan la roojiyaana binaan ma dheegne wariyaada erey khalaad baa jiro layda kii kumaan dafaaleejo oo macnihiisu yahay sharciga ninkii sameeyaa ka weyn leejag waa la bartuti taasina waa jirtaa war qoladiinan aan jaarka nahay xaalkiinu masku qaad baa war qowdhana wariye la xiro somalilan cidna kuma eedayn karto sababtoo ah iyagaa laga soo gaaray aroor cabdimanaan wili mu u xiran yahay somalilanna adeer xabsigu liinta ku cabaya
war Soomaaliland wari xiro waa ka gudubtay wiilkii Bilaal Bilshaawi ee TikTok oo shaah buluug cabay hata oo xirnya war inta uu shaahas calooshisa ku jiro uu loo xidnaanayo xabsi wiilintu ku cabaya war Bilaal Bilshaawi hooyis waxay tiri muusabiic waxaan ka codsanay wiilka yarka inuu ii soo daayo war hada wari Cabdullaahi kulmiye xaalkiisa ma baray dhaha warba waxa la yiri meeshi culumaadiin lagu xirxiro diin laga marabo meeshi odayaal lagu xirxirana dhaqan laga marabo meeshi wariyaal lagu xirxirana sinaan iyo xurriyad talqowl laga marabo arooda waxaan idin leeyahay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay dhahayn wariyaha hal soo daayo war danjir dinaari ma u hadlay war ururada saxaafada Soomaaliyeed waxay dhahayn xariga wariyaha loo geystay sharci ma aheyn waa afduub war madaxweyne farmaajo maalin hore asagoo dood ka qayb galay markii saxaafada la weydiiyay wuxuu yiri in badan oo saxaafada kamidii waa shabaab waana la shaqeeyaan wayna ka shaqeystaan aan ku sheegay shaqaluhu waa sharafti dul ka sharaxayse aan maqli jira wa kuwaashida amude kala shubaye kaso shaande ya macdanta aan maqli jira alaayada idin kool istaalin anigu waxaan dhihi lahayn oo wariyu war wayaqan wabtadaada se wax kala wariyu war wayaqan wabtadaada se wax kala warnimayo 16 kii bishii 12aad 2018 kii wasiirki amniga ducale wuxuu yiri waan xirnay habsigii godka jilco waxaan u bedelnay akadeemiga ciidanka lagu tababaro marka waxa yaaba hadda Cabdullaahi kulmiye ma akadeemiga lagu tababaraa mise waa xiran yahay war waxaan la yaabanaa Cabdullaahi kulmiye waan dhalinyaraha waa la tababari karaa Abu Bakar Umar Cadaan ma akadeemiga lagu tababaray warrima waxaan weydiiyay golihii wasiirada federaalka ee la sugeeyay xaajadooda halkay ku dambeysay war aanu waxaan ka baqayaa golaha wasiirada magacaabistooda inay ka soo hormarto doorashada baarlamaanka arriyada raisul wasaaraha waxa la yiraahdaa asagoon ka warramin wasiiradii oo maamul goboleedyadii ka dalbay gudiga doorashooyinka ka warramahay wariyaran halkii cir laga filayay bay macaariyama ka timi war raisul wasaar roble warqada inay gudii soo magacaabaan wuxuu u diray madaxweynayaasha Puntland Galmudug Hirshabeelle iyo Jubaland marka koonfur galbeed iyo Banaadir ma sheegile ma asiga soo magacaabi raba war war ma haysin askar ka gado maamulka Puntland ayaa la wareegtay xarunta wasaaradda kalluumeysiga ee Boosaaso warnimayaan wali ba liyaabsana ciidanka Puntland markasta hogadoodan meelo dufun kale ma weeraran arooda waa bayaabay maxay oo la wareegay meeshaas duuduu ma sheemay ku dheelayeen war Puntland war kama haysin magaalada Garoow maanta waxa dib ugu laabtay madaxweyne Saciid Dani waxaan loo xiray wadooyinka qaarkood hayee waxay igu haysay isku haysa aan maqli jiray war waxa la yiraahdaa madaxweynaha Faransiiska wuxuu booqday goobta lagu gowraca ninkii uu gafay rasuulkeena salaatullaahi alayhi wa sallam war maxaa looga reebay war war ma haysan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu dalbadaa la yiriin mushaarka loo kordhiyo hadii kale uu shaqada ka tagayo war asiga ra'iisul wasaarahayna harsiya mushaar badan war wasiirka maaliyadda soo asagu ma magacaabin wuxuu rabo iska qaataa war waxaan la yaabanaa anigu shaqada ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka mushaarka badan ee uu aaday amhayta war aniga waxaan la yaabanahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska mushaar kaliya muu qaataa dhaadhac malaha miya arriyada ra'iisul wasaaraha Ingiriisku sidaan iyo kale boqorada carbeed marka uu booqdo boorsoodin lacag kama soo qaata miya ra'iisul wasaaraha roble markii la magacaabo safarkii ugu horeeyay wuxuu ku tagay Kuwait arrada war ma haysina Donald Trump waxaas yiri hadii doorashada laga guuleysto dalka dambi waa ka tagaa oo ma laba dhalasho haysta asaguna war Donald Trump hadii korna lankii eray ma hayn hadii doorashada la iinka adkaada hilka ma dhiibo walii dil korley ma war Donald Trump hadduu Mareykanka ka tagaayo tolo ma Ruushka waa aadi rabaa war mala Putin baa dhalasho siiyay war yar heer Kalamaan wal sin sheego way baa la reey shibley tari making wrong hooshaqtan ka doronto awliya ay walkii sheego aan maqli jiray war tarish ma gorada salanki dawliin baahanay arigu war war ma haysan Soomaaliland toban haram cada lagu qabtay war ma ciidanka haram cada Soomaaliland galay war haram cada du Soomaaliland tagay gorgorna waa daba joogta Soomaa war wala weynay warka ma idin ka joogi waa eedi doontaane war raxmad ku ciidanka wala weynta ma aha waa baahalkii dur joogta ahaaye waxa loo dhoofinayay Yemen baahalaha iyo ninki wadana jeelka dhexe hargeysay ku xiranyi oo haram cad kana leen tabsiga maad ku siisin waa isin haram cad haram cad latin sinyaa duri dubadil aruuriwa war afka garan mayne ilaahay baa wax ka oran doona war war ma haysana madaxweyne muusa biximaanta dadka barbaruu booqday dowladmaadka caalamiga ahna Soomaaliland waa
loo fasaxay war ma aqoonsi helayeen seela oo fasaxay duulimaadka waradaar hawareerin bir hore tahay wana qosante war madaxweena farmaajo miya duulimaadka u fasaxay muuse mar Soomaaliland way iman doonta marka aad arxabsigan liinta ku siin doona war horta waa la yaabo Soomaaliland kaligaad miya liinta u baxda war internetka yaa goostay horta waa yaabanahe siyaasada goosatay marka hore yaa laha biya badan ka helna helna marka ba berber yaa kaale wax bad kaaga yimaad berri looga ma dhergo arooday xagacmeedki ah laabi saasa lagu way war internetka waxa la yiri wuxuu ka mid noqonayaa heshiiska geeska Afrika marka wadamo dirsana aan u gudbinayna wariyaa gudbi ku yir wariyaa No! Not let her!